ciidamada ammaanka dawladda gaar ahaan ciidamada booliska oo gaashanaya maamulka degmada Yaqshiid ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan ilaa 3 la sheegay inay yihiin burcad kuwaasi oo dhibaato ka waday waaxda horseed ee degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir gaar ahaan xaafada Sartawiif caawi wixii ka horeeyay xaafadan waxay ahayd mid magribadii iyadu la xiro gabi ahaanba wadada soo gasha isla markaana la furo salaad subax kadib dadka deegaanka oo cabashadooda warbaahinta u mariyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada booliisku waxa ay ka jawaabeen baahidii amni oo ay qabeen dadka deegaanka iyadoo ciidamadu ay howlgalo ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir iyadoo lagu soo qabtay ilaa 3 la sheegay inay yihiin burcad kuwaasi oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan sida bistooladaha iyo waliba toreeyo sidoo kale dhalinyarada la soo qabtay ayaa waxa ay wateen waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishada oo ay isticmaalayeen taliyaha saldhigga booliska degmada Yaqshiid Gaashaanle Jimcaale Mucow oo horkacayay howlgalka ayaa shabeelle u sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan burcadda uu tilmaamay in ay gacanta ku soo dhigeen qowlaysato maalmahan ilaa ku haysatay ummadda bulshada deggan degmada Yaqshiid dhibaato ku haysay sida hortiina ka muuqata waxaa meeshan yaalla masalad waxaa yaalla mukhaadaraad waxaa yaalla toreeyo waxaa idinla hadlo qaarkood aragteen dadkii ay wax ka dhaheen oo iyagu tilmaamayo dhaha ninkan dhadhahayo marka sidaa daraaddeed waxaan bulshada soo bandhigaynaa inaanu kaana ka jiifin oon u dadaalayno inaan dhibka ay haysta aan yani wax ka qabanno halkaasaasaan unimid meeshaan horta anugu muddo ka yaroo kooban joognaa ku magacaabana meeshaan inta yaro aan joognana dhacdooyin badana ka dhacdo ogtahay oo horeyba waxa loo qabtay kuwaanna waa kuwa adaba joogaan cabasho ka soo timaada inaan ka jawaabna xaq u leenahay waan ka jawaabayna hadii lahayd burcadda cid kasta dadka dhibaato ku haysa ama burcad midi wata ahaato ama mid horey wata ahaato ama mid kale oo si kale u raqaaraysa ahaato waxaan sharciga hor keeni doonaa hadii lahaydmo waxaan u midaysanaa anaga oo dhan oo kunsulka degmada haday tahay nabasugid haday tahay maamulka degmada haday tahay booliiska waa ku midaysanahay cid yacni laga yeelana ma jirto in ma dhibaato ku haysa guddoomiyaha waaxda horseed ee degmada Yaqshiid ayaa dhinaciisa sheegay in ay heleen xogo ku aadan raggani hubaysan isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen iyaga oo falal ka dhan ah ammaanka ku howlanaa waxaa meeshan lagu soo bandhigay tuugo wataan hubkii ay dadka ku dhacayeen oo ah hubka noocyadiisa kala duwan iyo muqaadaraad ii sheegay ay isticmaalayeen waxaad ogtihiin ii sheegay tifiga shabeelle isla xalay meeshaan aad timaadeen oo dad wareys uga qaadeen dadkaasoo ka cabanaya burcad isla baaqi ii sheegay ka yimid ii sheegay bulshada waxaa ka jawaabay ciidamada amniga iyo maamulka degmada iskaashanaya waxaad u jeediin isla caawa in la keenay burcad dadka dhacaysay qayb kale oo ii sheegay haday jiraan ku maqan meeshana waa la soo qaban doonaa iyagana waa la soo bandhigi doonaa waqtiga dowlaha yiraahdo ciidamada amniga degmada Yaqshiid oo qaybahooda kala duwan waxay markaasa diyaar u yihiin inay ka jawaabaan cabashada shacabka maamulka degmadana isla sida iyaguna sidaasay diyaar u yihiin annagu ii sheegay kama jiifino dadka inaan u adeegno bulshada waqtigaas diyaar aan u nahay maamul iyo shacab iyo hay-ada amni oo isku duuban ayaan u adeegaya dadkan waan loo adeegi doonaa dowlaha yiraahdo shabeelle ayaa horey u baahisay war ku saabsan cabasho ay muujiyeen dadka deegaanka waaxda horseed ee degmada Yaqshiid kuwaasi oo ka cabanayay burcad hubaysan oo ka qaata taleefannada xilliyada habeenkii kuwaasi oo isticmaala mootada nooca loo yaqaano bajaajta iyadoo dadka deegaanka ku kaliftay in wadooyinka xaafadaha ay xiraan xilliyada habeenkii balse booliska Soomaaliya ayaa meesha ka saaray arrintan Zakariya Axmed Muuse TV shabeelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.